waxaa deganaanshaha weyneyn laga dareemaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii aan soo dhaafnay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda oo garab keenaya kuwa deegaanka iyo xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalada ugu culus ayaa ka dhacay deegaanka Ciilay oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalka uu dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo kala gaaray labada dhinac. In ka badan 20 qof oo ah labada dhan ee dagaalantay ayaa dagaalka ku geeriyooday, halka dhaawacna inta uu ka badan yahay. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamayay ayaa saaka yara degan, inkastoo dhinacyada weli ay soo fadhiyaan markasta oo dagaalka bilaabo kara. Madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo baladweyne warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan ka hari doonin ka dowlad ahaan dadka deegaanka ay ku garabsii doonaan dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Marka laga soo taga hadalka madaxweyne ku xigeenka iyo deganaanta aan buurneyn ee laga dareemaya deegaanadii maalmihii aan soo dhaafnay ku dagaalamayeen dadka deegaanka oo garab keelaya ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab, waxaa dhinaca kale dhaqdhaqaaq maleeshiyaadka deegaanka laga dareemayaa deegaano ka tirsan degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in ciidanka deegaanka ee Macawisley ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen dhinaca galbeedka magaalada Jalalaqsi, waxaana ciidankaas la sheegay in deegaano ay ka mid tahay deegaanka Buurweyn ay ku dhowaadeen. Hase ahaatee, ma jirto wax iska caabin oo ay la kulmeen sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, degmada Buulo Burde ayaa laga soo wariyay sidoo kale in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo oo ka dhana xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Si kastaba, wixii ka dambeeyay Jimcihii markii Al-Shabaab ku dhawaad 20 qof ay ku dileen deegaanka Afridood oo hoostaga magaalada Baladweyne, waxaa dhashay kacdoon shacab oo ay dadka deegaanka kaga dhidhinayaan falalka ay Al-Shabaab geysanayaan, iyadoona meelaha qaar laga soo sheegay iska horumaadyo dhexmaraya dadka deegaanka iyo xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Shabeelle, Baladweyne.